deegaankan degmada dharkinley gaaraan xaafadan shawriga guriga dhacdada ka dhacday guriga ku dhegan aan deganahay guriga ninka iskada aad arkay cabdulaabi shucaali aa la yidhaahdaa anigana cabdiraxmaan maxamed cabdi aa la yidhaahdaa taleefon uu isoo diray war ma ka warqabtaa yiri waxma maqashay dhacdo maya gurigii waxaa ka dhacday yiri gabar bil joogtay oo shaqaale ahay ayaa canu ku dhashay canugiina waxay dhigtay musqushii gudihii musqusha ebidii iyo canugii isqabo ee gudaha sulaaros maana wixii dhiiggii qashinkee wixii dhashay oo dhiigga ah kadib biyo ay raacsa dhowr sakeel oo afar sakeel lagu sheegay wixii musqusha yaalay olnada musqusha wuxuu yidhi gudaha se u dhaqnayd wiley looma dhaqnayo se u dhaqday gabadha gabadhii canuga markii tubada dhexdeeda uu ka oynayo habeen makhribadii ah xilli makhribtii ah ayaa gurigii dadkii ku dhaqanayay ooyinta maqleen markay maqleen haddii lasoo galo musqushii godkii ooyinaa ka yeerayso oohinta yeerayso waa laisu waca marka dadkiiaa loo yeeray dariskii odaygii xaafaddii wixii waa laisku soo baxay gabadhii waa la arka qayladii meesha la maqlay salka tubada oo saxarada marto ay dhex taallaa gabadhi qof shaqaale la wacay oo weliba qarashka lagu siiy $20 oo gudaha geliyey ka soo saaray iyadoo weliba saan filaya gabadha inay suuxday aan qiyaasayna waayo saacaddii lagu ri 10 saac 11 saac ooyin 12 saac ooyinta la maqlay wixii ka dambeeyay kadib gabadhii hadday oysay meesha laga soo saaray la jabshay iyadoo saxaradeedu waxeeda qabtay gabadhii dhashayna ay fakatay gabar kaleetaa jeclaysatay tiri aniga u baahan aniga rabo gabar aa ilaahay wilbuu siiyey wax kaola ilahay ma siin laakiin anaad rabo fursana helaysiito gabadhii hadda siinay aan gurigeeda jogay.